Wagalnimo Khamiisa taariikhdu ay ku beegan tahay 3 Febraayo sanad 2022 ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Sida caadada shabakada Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah oo ino soo diray qoraaga ugu shacbiyada badan baraha bulshada ee Seraar Xade. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, wax badan ka ogow ganacsatadii beesha habiye iyo fahamkooda siyaasadda dalka muddadii u dhaxaysay sanadihii 1960-kii ilaa maa laga soo gaaray sanadii 1991-kii. Kadib qoraa Seraar Xade ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay ganacsatadii beesha habiye ee hantida haysatay muddadii u dhaxaysay sanadihii 1960-kii ilaa iyo 1991-kii. Waxaan dhihi karnaa waa ganacsatadii ugu wanaagsaneed ee beesha habiye kasoo dhex baxda. Marka aan dib u milicsano taariikhda ay ka tageen ganacsatadii beesha habiye ee waqtigaasi joogtay, waxay ahayd taariikh wanaagsan oo aan la hilmaami doonin. Marka aan qiimeyn ku sameyno isna barbar dhigna ganacsatadii habiye u soo baxday muddadii u dhaxaysay markii ay Soomaaliya xornimadeeda ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga sanadii 1960-kii, ganacsatadii habiye ee soo hanaqaaday markii ay Soomaaliya xorooday waxay ahaayeen ganacsato si wanaagsan ugu dhex muuqatay bulshada Soomaaliyeed, sumcad wanaagsanna ku dhex lahayd bulshadii waqtigaasi jirtay u halgamaysay horumarinta dalkooda iyo dadkoodaba. Si gaar ahna waxaan uga ammaani karnaa ganacsatadii beesha habiye ee waqtigaasi hantida haysatay inay qayb weyn oo taariikhda gashi ku lahaayeen sidii dalkeena loogu xureyn lahaa gumaystayaashii dalkeena gumaysanayay. Fahamkaasi wanaagsan oo ay xambaarsanaayeen ganacsatadii beesha habiye waxa u sababa hantida ay waqtigaasi haysteen iyo habkii u ganacsanayeen oo ahayd mid aad u sareysa, kuna dhisnay daacadnimo iyo xalal ku ganacsasho. Dhaxalka ganacsigoodana waxa uu ahaa xalaal ku gado kuna soo iibso. Ganacsatadii beesha habiye ee waqtigaasi jirtay waxay ahaayeen kuwa aamin ah, diinta ku dhaqma, beenta iska fogeeya, xalaal quudata, qiimo raqiisa dadku wax ugu iibsha, qishkana aan ku dhaqmin. Waxay ahaayeen kuwa balan wanaagsan, naxariis badan, sadaqa badan, ciwaado badan iyo wixii lamid ah. Markii lasoo gaaray inqilaabkii uu dalku ku qabsaday keligii taliye Maxamed Siyaad Barre 21 Oktoobar sanadii 1969-kii wuxuu xoog kula wareegay hantidii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hantidii ay lahaayeen ganacsatada beesha habiye, isagoona hantidii gacanta u geliyay ganacsato ka soo jeeda beesha daarood. Hantidii laga xoogay ganacsatada beesha habiye waxaa ka mid ahayd guryo, shirkado waaweyn oo ka ganacsan jiray shidaalka, dhismaha, xoolaha, macaadiinta, beeraha, dib ugu lalaabashada ganacsatada beesha habiye, shatiyadii soo dejinta iyo dhoofinta u fasaxayay. Ganacsatadaasi beesha habiye oo ay dulmisay dowladdii keligii taliska ahayd ee ku dhisnayd qabyaaladda, qaraawakiilnimada, nin jecleysiga ee uu hoggaaminayay keligii taliyihii dhiiggii cabka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Ganacsatadii beesha habiye ee la dulmiyay waxa ay sameysteen midow buuxa iyo guddoon ku hoggaamiyay sidii dalka loogu xoreyn lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre afweyne ee faasidka ahayd, waxayna kaalinta ugu horeysa ka galeen sidii laysaga dulqaadi lahaa dowladdii cadowga ahayd ee waqtigaasi jirtay. Ganacsatada beesha habiye waxa ay ku guuleysteen in talada dalka laga tuuro keligii taliye afweyne markii ay guushaasi ballaaran diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba ku hoggaamiyeen. Ganacsatada beesha habiye waxa ay ku heleen ammaan iyo maamuus heerkeedu sareeyo, waxaynu noqdeen halyeeyo qaran oo aan weligooda la hilmaami doonin. Haddaba taariikhdaasi wanaagsan ganacsatadii ka tagtay yaa beddelay? Wax badan ka ogow ganacsatada beesha habiye ee maanta hantida faraha badan ku haysata dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta saddexaad hadduu alla idmo. Warar hoose oo ka imaanaya filas Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kulamo gaargaara la yeeshay siyaasiyiin iyo xubno ka soo jeeda beeshiisa. Oday dhaqameed ka mid ah xubnaha la kulmay Farmaajo ayaa sheegay in isbuucan laysku afgartay kuraasta taalla gobolka Gedo in aan la hoos geynin Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa weli ku doodaya in kuraasta galbeed Bahare taalla isaga la hoos keenay isla markaana uu talo ku yeesho, balse taasi waxaa diidan Farmaajo. Wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim oo Xirsi oo siyaasad ahaan ku farag xirtay Farmaajo ayaa la sheegay in loo xilsaaray arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada ka imaanaya halkaasi. Aadan oo Xirsi oo kala hadlay arrimaha doorashada Fahad Yaasiin Farmaajo ayaa la sheegay in laysku raacay sidii loo heli lahaa xildhibaano codka siiya nabad iyo nolol, kuraasta taalla Galbahaare inay u noqon lahaayeen kuwa loo xiro dad gaara oo filan Soomaaliya ay wadato. Waxaa muuqanaya tartan adag oo haatan u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday oo kaashanaya Fahad Yaasiin, kuwaasoo ku loolamaya doorashada gobolka Gedo, kuraasta taalla Baraawe, midda lagu dooranayo Gaalkacyo, iyo kuwa Muqdisho
وهاتن نقضي كواد وادق أحمد مذوبي يا إسكوديين سنة كانوا هور يستاقو عبد الرحمن داري وقعن يروا فاد ياسين حاجي داير بلسا كرسيقي ساق يستاقو بالكاقذو إسلام مركان الدونيين مركلا في الله الصماليا يكسو عريسو شرار ديبو دور شادة فرماتش الله وقار إنسان أيو يا دق دقو قبل لابان دونا مالين تبريتا مقلاد مقديشي قبلاد دالكا وحان الله عقب بدان لغو بحين يا قرشيال يكجران سيدي قيد داري متقابان با لغو سوعلين لها حكم كدالكا نباد ينرولنا أيوسي جوغ لهايد هميقاسي فرماتشي ساقوله يا هدنا معارض كوحاي بلابان إزقراب سيهوسي حلي حسن علي قيري دانكيسا او اردیو قدومیها قبل کب نادر سیاسی عبد النور سیاد یعلی محمد جدی یه وحی کوق نعیم فرماتین مقدسه و کوود بدنی های سلمار کنن هرشب هلکون فرقل بد قل مدقی کراست تالا مقدسه قبل ذا او قوی یکو بنادریا یوسف لیکرتو فرماجو دیبوسو لبش دیسا لمس عدالین کرو حال کد دور شده بل سفیل شمالی حقوق سوان کهلی نیا شگیا این وح ولی با فرماجو دیبوسو لبش دیسا کالین که قاضنیا ای دیارو تایف الله الصومالی این قرشات کی وجود بدنا ابد ای کوب حسو سیاسیین تا ضیاش یورده بلشده رایت که کسو چه دقبال کیران یا کدیگی این عید مدد دوان لگی مجله سی کنی کران اسکاری مادگ عن که هذلا یگونه حسی این ایتالیاها عید مدد لکته دولت الصومالیا کلا حساب تمی دونان عید کستو کلی متبل دوین ورقد قرآن الله دیر رزول زرها دلک محمد حسین رابله نقل کمی دل جرسی بیش عالم کی مذاحد بیش حوال وحی کجدیگن این عید مدد لگی بلد وين ومدحوينا وقتي سود ماضي محمد عبد الله فرماجو واستعمال الربو بوبك كراسه تالا بلد وين وحن رميسن هين عيد مدى غلب كسيده لقيه بلد وين هي تهي فال دان دانسيا وكيني كرا اسكوري ماد دحمرا بلشاد رير هيران تا سو كيني كرتا بركع يامني الدره هرله حلي إن كبدن لبن مليون شعب صوماليا ذا إقركو سارينيهين إني معلولو دنتان هالكا كالبر صومالي ذا أي وجهيان عنتيري يا اللويري قرال كان كسو بحي وحقرت كباش حوالي سيدو كلا ورقدا يا ولع لو جم وشين عيد ماذا لقيه مجلد بلد وين أي سن هوس مانين تلسك عيد ماذا إسلام مركانا الله صومر سنين والزرد دا أمنجا يا برا عيد ماذا لود جيي ورقدا يا سيدو كلا لو شايجين إسكوسو أدي هذا الكيد دوان كسو يرمد حوين كحجين كير شبه لا يوسف دبجد هي هاين دمان كراسة تعلم مجلد بلد وين برلمان كس شمالية أي كقول أي سن دونان مصرحين يجو دونيان بيلو هنا إيسان واحد دورة كوية لان دونين وقدم بنتي ورقد ديال لغو حسين طلاب الشرعي لغا قادي دونة تليها عيدة مدى دولكا سوماليا جنرال محمد تهليل بيحي والله الشيقي إنو هقامين عيدة مدى لقية بلدوين وحان الله الشيقي إن بيحي واهم وادن للاشاكا هستا دولد يوكي لغو دعوين دونو شرعيقا دالكاسي برلمان كي يوكي وانسحيي سانتكي لبادة كونكو بلاباتانكا شير دواني يسوغي مادين حلبانو هوري وحلالك لدوان سوغ بتي مدحويني هوري هير شبه اللي قرب جوكت باش حوالي قباها كالدواني بلشدا يهي كوشيغين اني آدو غوال عسينهين عيد مادة لقية بلدوين يغونا حسي ان حالادة كجر تمقلادة بلدوين اي تهي ميت سياسة داد اسلاماركانا وحلوغا قبان كرو او كليا وذا هذا يدبو هشيسين.